halkii ciise ogaaday inay farrisiintu maqleen inuu yeelanayay oo baabtiisayay xer ka badan intii yooxana. Inkastoo ciise qudhiisu uusan baabtiisin, laakiin xertiisu way baabtiisayeen, ayuu yuhuudiya ka tegay, wuxuuna mar kale u kacay galiili oo wuxuu lahaa inuu samariya dhex maro. Haddaba wuxuu yimid magaalada samariya oo sukar la odhan jiray, oo ku dhoway dalkii yacquub siiyey wiilkiisii yuusuf, waxaana meeshaas jiray ceelkii yacquub. Haddaba ciise oo socdaal ku soo daalay wuxuu fadhiistay ceelka agtiisa, saacaddiina waxay ku qiyaasnayd lixda. Markaasaa waxaa timid naag reer samariya ah inay biyo dhaansato. Markaasaa ciise wuxuu ku yidhi iyada, ii waraabi, maxaa yeelay xertiisii magaaladii ku maqnaayeen inay cunto soo iibsadaan. Naagtii reer samariya ahayd waxay haddaba ku tidhi isaga, sidee baad adigoo yahuud ah biyo ii weydiisanaysaa anigoo naag reer samariya ah? Waayo dan iskuma leh yuhuudda iyo reer samariya. Ciise waa uu jawaabay oo ku yidhi iyada, haddaad garanaysid hadiyaddii ilaah iyo kuu yahay kan kugu leh, i waraabi, adigu waad weydiisan lahayd isaga oo wuxuu ku siin lahaa biyaha nool. Naagtii waxay ku tidhi, sayidow, waxaad biyo ku dhaansato ma haysatid, ceelkuna wuu dheer yahay, haddaba xagee baad ka helaysaa biyaha nool? Miyaad ka weyn tahay awowahaygii yacquub oo ceelkana siiyey oo isaga qudhiisu ka cabay iyo wiilashiisii iyo xoolihiisuba? ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi iyada, kii kasta oo biyahan ka cabba mar kale wuu haraadi doonaa, laakiin ku alle kii ka cabba biyahan siin doono weligiis ma haraadi doono. Laakiin biyahan siin doono waxay gudihiisa ku noqon doonaan il biyo ka duulayaan tan iyo nolosha weligeed ah. Naagtii waxay ku tidhi, sayidow, biyahan isii inaanan haddana haraadin oo aanan halkan iman inaan ka dhaansado. Markaasaa ciise wuxuu ku yidhi, tag oo ninkaaga u soo yeed oo halkan kaalay. Naagtii ayaa u jawaabtay oo ku tidhi, nin ma lihi. ciise wuxuu ku yidhi, run baad ku hadashay, nin ma lihid, waayo shan nin baad lahayd, kan aad haddeed haysatidna ninkaagii ma aha, taas run baad ku sheegtay. naagtii waxay ku tidhi, sayidow, waan gartay inaad nebi tahay, awowayaashayo buurtan ayay ku caabudi jireen, idinkuse waxaad tidhaahdaan yeruusalem waa meeshii la leeyahay in lagu caabudo. markaasaa ciise wuxuu ku yidhi, naag yahay irumee, saacaddu waa imanaysaa markii aydnaan aabbaha ku caabudi doonin ama buurtan ama yeruusaaliminnaba, idinku waxaad caabuddaan wixidnaan aqoon, anaguse waxaanu caabudnaa waxaanu maqaan, waayo badbaadintu waxay ka timaaddaa yuhuudda, laakiin saacaddii baa imaanaysa waana joogtaa iminkaba markii caabudayaasha runta ihi ay aabbaha ku caabudi doonaan ruuxa iyo runta, waayo aabbuhu wuxuu doonayaa caabudayaashaas oo kale. ilaah waa ruux, kuwa caabudaa isagana waa inay ku caabudaan ruuxa iyo runta. naagtii waxay ku tidhi, waan ogahay masiixu inuu imaanayo kan kristos la yidhaahdo, oo markuu yimaado wax walba ayuu noo sheegi doonaa. markaasaa ciise wuxuu ku yidhi, anigoo kula hadlaya ayaa ah isaga. isla markii waxaa timid xertiisii, wayna la yaabeen markay arkeen inuu naag la hadlayo, weliba nina ma odhan maxay doonaysaa, amase maxaad ula hadlaysaa iyada. sida aawadeed naagtii ayaa aashuunkeedii ka tagtay oo magaaladii u baxday, oo waxay ku tidhi dadkii, kaale oo arka ninkii ii sheegay wax walba oo aan sameeyey, miyaanu kani ahayn masiixa? markaasay magaaladii ka soo baxeen, wayna u imaanayeen isagii, kolkaasay xertiisii baryeen iyagoo leh, macallimow, wax cun. laakiin wuxuu iyagii ku yidhi, anigu waxaan haystaa cunto aan cuno oo aydnaan ogeyn. haddaba xertiisii waxay isku yidhaahdeen, maloo keenay wuxuu cuno? ciise wuxuu ku yidhi, cuntadaydu waa inaan sameeyo doonistii kii isoo diray oo aan shuqulkiisa dhammeeyo. miyaadnaan odhanin, waxaa weli haray afar bilood oo markaas ayaa beerta la goynayaa? bal eega, waxaan idin leeyahay, indhihiina kor u qaada oo daaya beeraha inay u cad yihiin beergoyska. kii gooyaa mushaharuu helaa, wuxuuna midho ururiyaa nolosha weligeed ah, inay kii beeraa iyo kii gooyaaba isla farxaan. hadalku waa furunkan, mid baa beera, mid kalena waa gooyaa. waxaan idin diray inaad goysaan wixii aydnaan ku hawshoon, kuwa kale baa hawshooday, hawshoodiina waa gaashay. waxaa magaaladaas ka rumaystay isaga dad badan oo reer samariya ah hadalkii naagta aawadiis, markay mareeg furtay oo tidhi, wuxuu ii sheegay
wuxuu walba waa sameeyey sidaa darteed markii dadka reer samariya u yimaadeen isaga way baryeen inuu la joogo wuxuuna halkaas joogay laba maalmood markaasaa kuwa kale oo badani rumaysteen hadalkiisii iyo awoodiisa oo waxay naagtii ku yidhaahdeen iminka waxaanu u rumaysanaynaa ma aha hadalkaaga awoodi maxaa yeelay hurdhayadu waanu maqalnay waanuna naqaan kanu inuu runta yahay badbaadiyaha dunida labadaas maalmood dabadeed meeshaas ayuu ka tegay oo galiili aaday oo ciise ayaa ka marakacay inaan nebi waddankiis murwad ku lahayn haddaba markuu galiili yimid dadkii galiili way soo dhoweeyeen iyagoo arkay wuxuu ku sameeyey yeruusaalem oo dhan wakhtigii iidda waayo iyaguna iiddii way tageen haddaba mar kale ayuu yimid kaanatii galiili oo ahayd meeshuu biyihii qamriga kaga dhigay meeshaasna waxaa joogay sarkaal wiilkiisii ku bukay kafarnaum isagu markuu maqlay inuu ciise yuhuudiya ka yimid oo galiili gaadhay ayuu u tegay oo ka baryay inuu u yimaado oo wiilkiisa buqsiiyo waayo dhimashuu u dhowaa haddaba ciise wuxuu ku yidhi haddaanad calaamooyin iyo yaabab arkin marnaba ma rumaysan doontaan sarkaalkii wuxuu ku yidhi sayidow kaalay intaan wiilkaygu dhiman ciise wuxuu ku yidhi soco wiilkaygii waa nool yahay markaasaa ninkii rumaystay hadalkii ciise ku yidhi wuuna socday On his way home, his servants met him with the news. Intuu socday ayaa addoommadiisii ka hor yimaadeen iyagoo leh wiilkaagii waa nool yahay markaasuu wuxuu iyagii weydiiyey saacaddu ladnaaday waxay ku yidhaahdeen shalayta saacaddii toddobaad ayaa qandhadii daysay markaasaa aabbuhu gartay inay saacaddaas ahayd saacaddii ciise ku yidhi wiilkaagii waa nool yahay markaasaa isagii qudhiisu rumaystay iyo kuwii gurigiisa joogay oo dhan haddaba tana waa calaamaddii labaad oo ciise sameeyey markuu yuhuudiya ka tegay oo galiili yimid